gabadha tani inta badan waxay xiran jirtay kamahan dheerdheer ee ciribtoodu taagan tahay taha laakiin markay geeryooto qabriga la dhigay layaabkii soo baxay ee la arkay mucjiso ayuu noqday kamaha noocaani haweenka qaar gaar ahaan gabdhaha da'da yeer aad bay u xirtaan una xiiseeyaan qaadashadooda arrimaha aadka looga naxo ee xunxun ee qabsadaa ama lagu arko qofka meydka ah aad bay u kala duwan yihiin waana badan yihiin meele kala duwanoo caalamka ka mid ah ayay ka kala dhaceen wakhtiyo kala duwanna waa dhaceen laga soo bilaabo bilowgii bila'aadanka in la arko qofkii oo ka soo baxayso ur alla jeclaysan ama qabrigiisii lagu arko calaamada kale oo dadku ay ka naxaan ama qofku markuu dhimanayo shahaadada inuusan ku hadlin oo uu kari waayo ilaahay baynu ka magangalnay kuwaas iyo kuwa kale oo badan waa waxyaala dadka meydka ama qof ka dhimanaya qabsada ama lagu arko qaarkood dadku waxay ku fasiraan arrimahaasi inay yihiin calaamad xun oo khaatumo xumo tusaysa iyo cadaab xun oo qofkaani ka horeeya gaar ahaan arrimahaasi dadkay qabsadaan ma aha in dad markay noolaayeen xaaladoodu wanaagsanayd waxay samayn jireen arrimo kala duwan oo aad u xun oo macaasi iyo wax ilaahay amarkiisa khilaafaya ah gabadha tani qisada tanay ku saabsan tahay waxay caan ku ahayd inay kabahaasi cirbaha dheer xerato sharqanteedana waxaa laga maqli jiray meel aad iyo aad uga fog ayadoo meesha ay marayso caan bayna deegaankii iyo magaalada oga noqotay waxay kaloo xidhan jirtay dhar aan u qalmin xeshoodka iyo gabarnimada dhar ku dheggan jidkeeda laga arkayo ama khafiif ah ayay xidhan jirtay oo ku labisan jirtay sidaas ayay u laafyoon jirtay oo isu ruxu jirtay iyadoo isdhahaysa markaasi waxaa laga yaabaa arrinkaasi inaad faa'iida ka heshid intaasi keliya kumaysa ekaysane waxay ku deri jirtay inay waxyaale maandooniyaa isticmaasho gabadhaana intay noolayd sumcaddeedu mid xun bay ahayd dadka dhexdooda reerkeeda way ka haajirto oo waa ka tagtay dadka layla nooshahay sababtana waxa weeye arrimaha ay samaynaysa ee xaaraamta ah khamrada ayay cabtaa kabaheedu maahan kuwa xeshood tilmaamaya socodkeeda sidoo kale dharkeeduna waaba ka sii daran yahay magaaladeeda caan bay ka noqotay oo waxay can ku noqotay daraagiska iyo labis <muchos> xumada dadka dhammaan ee deegaankaasi way garanayaan qisadeeda khilaafka iyo mashaakiisha ayada iyo qoyskeeda ka dhexdhacay waxay keeneen inay ku noolaato gurigii reerkooda meel aan ahayn ayadoo a haddana gabadh da'yara meeshay rabtay seexataa meeshay rabtayna aadaa xarig laba sitaan ayay noqotay gabadhi lacagtay ragga sidaas uga uruursataa iyo daraagiskay cunayso ayadoo lebiskeeda ee jirkeedaba ka iibinaysa xoolahaasay helaysa intooda badan ama badankooda ama ideelkoodba waa wax xaaraamay ku keentay wayna garanaysaa waxa ay ku jirto xumaanta ay leeyihiin iyo xaaraannimada ay yihiin laakiin uma abiyeeli jirin danteeda iska wadataa waxay dhihi jirtay soo celcelin jirtay ehaya dhallinyarada badankooda ay isticmaalaan oo ah noloshu way gaaban tahay ee intaad noosha ay ka faa'idayso raaxayso waxay dhihi jirtay qofka dhallinyarada naftiisu inuu ku raaxaysto baashaala wey uusa seejin waxy u baahan tahay intuu dhalinyarada yahay yi hase yeeshee qadarka ilaahay wuxuu doonay gabadhaani inay dhimato oo geerida ay ku soo xaadirto sababkuna wuxuu ahaa ayadoo jaranjarta sii koraysa guriga una socota meel ay markaasi ay ka ballansanayd kabahaad aragteenna xiran ayay jaranjaradii ka soo dhacday taasoo keentay in maskaxda dhiigo oga furmo isbitaalka intaan la gaarsiinba waa naf baxday siday doontama ha noqotay qoyskii waxaa gaartay geerida ama dhimashada gabadhoodii hooyadii waa muroogotay ilaa waa hooye gabadhaasina gabarh ka dhashay oo inta kale waa wiilal mararka qaarkoodna waxaa laysdhahaa haddii qoyska y u joogaan hal gabadh iyo wiilal badan inta badan ama aqlabka gabadhu way qalloocata laakiin gabadh kaloo kabta hadday jirto laga yaaba inaa yada ku dayato wax kastoo intay noolay samaysay iyo goynta reerkoodii ay goysay sababna wa ay u ahaayeen waxa ay samaynaysay xunxun reerkoodii waa gabadhoodii ee kama isaquusan xataa geerideedii ayagaa aastay wax walba aaskeedii ku baxayna bixiyay oo dhiibay dadkii bay iskugu waceen duca loo sameeyey geerideeduna waa saamaysay laakiin markii la aasi rabay arrintii dhacday waxay noqotay arin mucjise ah markii salaada lagu tukanayay waxaa kacday dabayl aad iyo aad u xoog badan intaa wixii ka horayeen sabadu waxay isu keentay daruuro kala duwan kuwaas aad moodaysid inay roob soo wadaan hase ahaatee daruurihii dhibca yar iyo roob yar ayay soo daayeen taasna waxay keentay in la dedejiyo aaskeeda suusa roobku usoo badan markay rabeen inay iilka dhigaan u qabriga geliyaan dadkii waday mid ka midaa kufay arrinkaasna wuxuu sababay

arrintuu markaa halkaa marayso jawiguuna xun yahay dadka inta badan qabrigii waa ka fogaadeen ayagoo ka dhuumanaya ama iska ilaalinaya roob keliya waxaa meeshii ku haray gabadhan walaalaheed qoyskeedii iyo darisii qayb kamid ah si ay u sameeyaan wax kasto tabartoodaah si ay maydkaani u asturaan dadkai halkaa joogay waxay tilmaamay waxyaalihii arkayeen ama u soo baxay ama dhacayay in ay ahaayeen arrimo aad yo-aad looga naxo oo ay ku fasireen inay ahaayeen arrimahaasi khaatuma xuma inay gabadhaasi ku dhimatay allaahu aclam dadkii oo kala cararay aasitaankeedii oo adkaaday ayadio lala kufoo meydkeedii dhulka ku dhacay waxaasoo dhan waxaa lagu fasiray ama ay ku fasiraena dadkii meesha joogay qoyskiiyo dariska ka mid yihiin khaatumo xumo waayo haweeneeda intay noolaed waa la yaqaanay oo xumaanta ayaa caan ku ahayd siday doonaysaba ha noqotee arrimahan iyo waxaa la midka ilaahay ayaa ku cilmi leh oo garanaya cilmiga qarsoonna agtiisa ayuu yaallaa